inta la xaqiijiyay 15 ruux ayaa geeriyootay 14 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii gaari ka yimaaday magaalada Mandera kuna soo wajahnaa magaalada Nairobi uu shil ku galay ismaamulka Machakos. waxaa lagu soo waramayaa in dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmayba ay yihiin Soomaali doonayay inay Nairobi soo gaaraan. shilkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen gaarigii baska ahaa ee ay saarnaayeen dadkan rakaabka ah iyo gaari yar oo nooca BL-ka ah. weli waxaa laamaha ammaanka aysan war sax ah ka soo saareen waxa shilkan sababay. hase ahaatee dadka dhaawacyada ay soo gaareen ayaa waxaa la xaqiijiyay in dhaawacyadoodu ay yihiin kuwa aad u xoogan ayna suuragal tahay in loo soo qaado magaalada Nairobi. inta badan shilalka waxa ay yihiin mid mudooyinkan si weyn ugu soo badanayay dalka Kenya, waxaana loo sababeeyaa in darawalada kaxeeya gawaarida ay yihiin kuwa isticmaala noocyo kala duwan oo maandooriyaal ah, halka qaar kalena la sheego in aysan garaneyn habka saxda ah ee kaxeynta gawaarida. ehelada dadka halkaasi dhimashada iyo dhaawaca uu ka soo gaaray ayaa waxa ay isku dayayaan sidii ay halkaasi ku soo gaari lahaayeen, isla markaana ugu yaraan dadka dhaawaca ah ay ugu fidin lahaayeen gacan gurmad oo degdeg ah. kulankii u dhaxeeyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa lagu soo waramayaa in uu dhuusamareeb ku soo gabagaboobay iyadoo aan laga gaarin wax natiijo. wasiirka arrimaha dibadda dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. waa wasiirka arrimaha gudaha. wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa soo gabagabeeyay booqasho uu ku joogay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug taa oo la filayay inay qaadan doonto muddo 2 cisho ah, balse wasiirka waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. lama oga sida dhabta ah ee la isugu fahmay qodobadii doodu ka taagnayd sida doorashada Galmudug oo dawladdu rabto in la qabto bisha Juulaay ee sanadkan 2019. madaxda Galmudug ayaa horay uga biyadiiday damacaasi. dhinacyada ayaa kulamada ku gaaray xalay 7 saac. saadaasha ayaa ahayd in ka horbixitaanka wasiirka dhinacyadu qabtaan shir jirayd oo looga hadlayo waxaa ka soo baxay kulamadii maadaama uusan jirin ilaa shalay hadal saxaafadda lala wadaagay oo ku saabsan isku dayga dawladda xal u helidda khilaafka Galmudug iyo natiijada rasmiga ah ee kulamada dhinacyada. dad xogogaal ah ayaa inoo xaqiijiyay inay jiraan shuruudo madaxda kala duwan ee Galmudug ku xirtay heshiiska, taasoo keentay in wasiirku uu ku laabto madaxda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya. madaxtooyada Soomaaliya ayaa juhdi badan ku bixisay qabsoomidda doorashada Galmudug, walow rajada laga qabo inay noqoto mid loo dhan yahay ay tahay mid dadku wada eegayo oo aan la ogeyn sida looga miro dhalin karo. maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta waxay xukun ku riday rag lagu weydiiyey burcadnimo kuwa oo iskugu jira askar iyo maleeshiyo. raggan ay maanta maxkamadda ay xukunka ku riday ayaa gaaraya tir ahaan 5 qof. 2 ka mid ah waa askar ka tirsan ciidanka dawladda Soomaaliya, halka 3 kale yihiin maleeshiyo hubeysan. maxkamadda ayaa sheegtay in 5 qof laga soo qabtay deegaanka Mukayga ee gobolka Shabeellada Hoose, meel xoogaa u jirtay oo u taalay isbaaro. xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa intay dacwadda raggan waxa ay soo bandhigtay cadeymo ay ka mid yihiin boonooyin been abuur ah, 3 qori oo AK ah, qoriga RPG-ga iyo bistoolad oo ay adeegsanayeen raggan. ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida Dhammi Muumin Xuseen Cabdullaahi ayaa ku dooday in raggan aysan kaliya ahayn burcad, balse ay dadaal kasta ku bixiyeen dhaca dadweynaha. Cali Cabdi Cali, Maxamed Cismaan Camali, Cabdi Fitaax Cali Cabdullaahi, Axmed Cabdi Roble, maxamed cumar diini ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay min 8 sano xabsi ciidan ah, waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay sidoo kale in raggan ay u furan tahay racfaan ay ka qaadan karaan xukunka maanta ku dhacay. maxkamadda ciidamada ayaa maalmihii u dambeeyay waxay waday xukunada ay ku ridayso rag ka tirsan dagaalamayaasha Daacish iyo Shabaab iyo askarta ka tirsan ciidanka dawladda oo dadka rayidka dib u geysta. sidoo kale xukunkan ayaa imaanaya iyadoo inta badan dadka shacabka ay iskaga galguusho tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ay ka cawdaan rag hubeysan oo ka labisan dariiska ciidanka xoogga dalka kuwa oo dhac u geysta.